ciidamada maraykanka ayaa isku diyaarinaya inay ka jawaabaan weerarada joogtada ee lagu qaaday ciidamada maraykanka ee ku sugan bariga dhexe kuwaasoo ay geysteen kooxo gacan saar la leh dalka iiraan kooxahan ayaa weerarkii ugu dambeysay ka geystay sadhig ay leeyihiin ciidamada maraykanka oo ku yaalla dalka urdun waxaana weerarkaasi ku dhintay saddex askari oo maraykana halkay ku dhaawacmeen in ka badan afartan askari oo kale xogayaha difaaca maraykanka ayaa sheegay inaanu maraykanku u dulqaadin doonin talabada noocaasa waa markii igu horraysay oo xogayaha difaaca maraykanku warbaahinta la hadlo tan iyo wixii ka dambeeyey markii cisbitaal la dhigay bilowgii bishii januari waa inaan geysannaa gacantii hore ka kulul ayuu yidhi xogayaha difaaca maraykanka oo ka jawaabay su'aal laga weyddiiyey waxa keenay inuu maraykanku la daaho inuu jawaab adag ka bixiyo weeraradii ka badnaa boqol iyo shan iyo lixdanka ee lagu qaaday ciidamada maraykanka ee ku sugan bariga dhexe tan iyo wixii ka dambeeyey bishii oktoobar ee sanadkii hore xogayaha difaaca mareykanka ayaa u muuqda inuu meesha ka saaray hadal ka soo yeeday kooxda khitaab xusbullah oo ah urur gacansaar laleh dalka iiraan oo ka dagaalama gudaha dalka ciraaq kuwaasoo sheegay inaanay hakinaynin weerarada milatari ee ka dhanka ciidamada maraykanka